baarlamaanka cusub ee maamulka Jubaland waxa ay doorteen gudoomiye cusub. Golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta waxa ay doorteen gudoonka golahaasi wakiilada iyo labadiisa ku xigeen. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa u tartamayay Sheikh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ahaa gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland iyo Xuseen Shiino Cali. Waxaana ku guuleystay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland goobta doorashada ayaa waxaa lagu dhaariyay gudoomiyaha iyo labadiisa ku xigeen. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland iyo labadiisa ku xigeen kadib madasha waxaa ka hadlay xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Marka taas ka hadlaysaa inay dhammaan dadka meelaha u socdaan, inay rajayn yihiin, inay horum u socdaan. Maanta meeshan taariikhda ka hadlay, taariikhda sameyn marqaati baan ku nahay. Waxaan cadeynaynaa horkale ku celinaynaa inay doorasho rasmi oo xor oo xalaal oo very transparent ah inay meesha ka dhacdo. Idinkana waxaa ka kaanyahay horumarka kule kumayna mid badan cayaar waa mid badan iljufi farada gelisa hadduu ilaaha yihaahdo waxaanu ku ducaynaynaa waa xiligaas ala haysataan maanta sagaalweyn anay wadahaysan inaad wadkaysataan. Ugu dambeynti waxaa madasha doorashada soo xiray gudoomiyaha cusub ee ay u doorteen golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland Sheikh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Abdullahi Abukar, Kalasan TV, Kismaayo.